ريكي وخيارته كلوا إذا لسه عتبة ريكي وخيارته كلوا إذا لسه عتبة أنا واحد هاي كلوا مستو ما كقنا تفضل وكش قيسته القلب كأنا وانا وذا أنا كل واحد التي تريد الله يقع واحد مركو عن قلب عن بقيت له وانا يبى باي قلب كي ومغية هاي واحد يقعد ترى والله waxaan ay ku codsanayna in macaa aan ay gudbisaneen codsiga oo loo geysanay dawladda iyo wax way buleen iyo odayaasha iyo gargaarta iyo inta wax taqaan madaxdaama ya intaas aan walaalayaalay ku codsanayna waxaan anagu badan ku soo helo oo shaqadeena waa xafada kaambaha iyo nibaaxa aragteen oo gabanka oo yaa inay noo keenaan abba ay maalinta caalamka la hadla ayaan ku codsanayna جاعم فرح ليبان يوري ياشي تذكر نوي نودل سين لين شيء أنا وكلو سطح لهين تذكر خيرات كبت كشخ يستال لهين وهذا كيسال ما أنت الدنيا حيف تيال سيد اللي بقى هي يعرفوا سير خيرات كي واحد ولا نوم شيء يعني بده سو بده أنا كشخ يستال شيء روال تقوي لي واحد شو بتشري فين لا لا ده على إسح بده أنا حاله فين إسح واحد الدولة بده لا كأسرنا ما ممكن الشعب كذا كم معي ولي كغبة عدوك بيع الصومالي التريفة يا ويبدك مساكين ده وغربك وغادنا هنا أيو كسو قاران يا هيدا عالمي قاب إنه هو قراعد قراعد ومقال حيبات كنت الله حيبت هندية كان ترسان قبل كمدوب لقمدة شريبا وحا كنا بطي ربضا وانا مالكو عان خيراتك بدا iyo xoolaha labadaba wa meesha dadka kaysan waa dad nabad gelyada aad bay maaragta hadda xaaladeedu fiican tahay asal ahaan inagu shacab ahaan waxaan jecelahay cid kasta oo timaada inaan ku soo dhaweyno arrimaha muhiimka oo sida deegaanka ganacsiga iyo wax kasta oo looga baahan yahay ama lagu horumarinayana inaan ku soo dhaweyno cid kasta oo ka qabanaysa sidaasaan u jecelahay haddii caaradkoodina waad aragteen oo saakay idinka hadda indhihiina ku arkay hadda sidaa weeye garacad xaaladeedu waxaana su-aashaana waan ka jawaabi doonaa hadda allaymo nimcooyinka ilaahayna ku banaystay waxaa ka mid ah oo khayraadka uu ilaahayna siiyey baddaas oo ay ku dihiin oo ay ka buuxaan khayraad fara badan waxa ayaan darro noqotay baddii aynu lahayn inaynu arkeeda gaajo ugu baktino cadow shisheeyaana uu badda inay guranayo markii ciidankii badda soomaaliyeed ilaalin jiray ee aan qof soo gala uusan jirin aynu burburinay oo qabiil ku burburinay maalmo ka hor xeebtan garacad waxaa kormeer ku yimid madaxweynaha dowladda puntland wuxuuna indhihiisa ku arkay maraakiibta jareefka ahayd oo meesha taagan kalluumaysatada waxaan idinku dhiirigelinaynaa go-aan wuxuu ku gaaray madaxweynuhu in xabad kalluuna ama xabad aragoosa oo aad kala baxdaan idinku ma ahane xabaddan ba aysan shisheeye kala bixin go-aanna waa laga gaaray arrintaas tilaabana waa laga qaadayaa waxaan rajaynaynaa mar dhow baddeenna in cadowga laga sifayn doono dib dambena aysan u dhicin in maraakiib shisheeye baddeenna intay iska timaado ay khayraadkeena ka gurato shabaabihiinnii iyo wixii aad badda dhigateen qalabkiinnii inay burburiyaan wax idinka qabta waxna aad weydaan codsigiinna kii horena madaxweynuhu waa dhagaystay kanna waanu u gudbinaynaa waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad kalluunkiinna iyo khayraadkiinna badda aad kala soo baxdaan saaka markaanu magaalada garacad soo galnay waxaanu la kulannay gaarigii magaalada gaalkacyo kalluunka u qaaday oo u sii baxaya waxaa loo dhisayaa waddada isku xidha laamiga ee galdogob ilaa iyo garacad waa kalluunka subaxii halkan laga soo saaro in maalintii looga qadeeyo galdogob halkan ganacsatada gobolka waxaanu ku dhiirigelinay ee afrika maalka faraha badan gashaday inay yimaadaan oo ay warshado kalluumaysi ka dhistaan iyaduna sahankeedii bay wadaan dhawaan waxaan rajaynaynaa warshad kalluunka gasacadaysa in garacad la keeno horumar badan baa la rajaynayaa waxqabad fara badan baa la rajaynayaa maanta waxaa nala socda hay-ad UNDP la yidhaahdo waxay wax ka qabanaysaa ammaanka oo boolis iyo waxay dhisay station boolis oo weyn oo casri ayaa magaalada laga dhisayaa waxaan rajaynaynaa kuwii horumarinta kalluumaysiguna inay mar dhow imaan doonaan haddii aan la idmo waxaan idin leenahay dowlad baa idiin dhalatay baa laydiin qabanayaa wixii cadow waa laydinka difaacayaa idinkuna ku dadaala khayraadka iyo sidaad uga faa'iidaysan lahaydeen saad badda khayraadka ku jira uga soo saari lahaydeen saad ugu iibgeyn lahaydeen magaalooyinkeenni bariga ah ilaa gaalkacyo ilaa gulgadogob ilaa iyo reseefka etoobiya aad baa u mahadsantihiin shaqadiinna ha ka daalalnina risq xalaalaa haysataan barwaaqad ku jidhaan wixii cadowna waa laydinka qabanayaa haddii aan la barwaaqadaasaa baddayna ilaahay dhigay aynu ka faa'iidaysanno aynu cunno waa man xalaal ee cuno malay
قبل ما يسبطورا قراني مومتانا صومالي تلاوى واتي إلهي تعبنوا إسكاشي تغورا مغانا توبيا مرعنا قبل ما يسكتورا قراني مومتانا تروروغيو بيل سوقيا قبيل ما كتربحنا تروروغيو بيت توغيو قبيل ما كتربحنا تعالي لي تاتري ما يسوغتنا